Introduction to Cloud Computing. عشركان وحان كو برانينا هورو دعا Cloud Computing بلسة كلمة دان Cloud هدان غوني او اغنو وحان اغنى هاي Cloud وادارورتا عرق كو تالة بلسة ما احان Cloud مركان كحالينو Computing ما احان دارورتا عرق كو تالة و Computer اد استعمالي سيد بلسة انا كو اغولين Example هدان هاد اصوق هدان كمبينيغان باد اشاقايسا كمبينيغان وحولي هاي xafiisyo oo remote ah leeyahay oo tuulooyin ku yaala xafiisyadaas waxa ka shaqeeya dhowr qofood ma loo baahna marka xafiiskaas in la dhigo server in la dhigo routers switches waxyaala badan in la dhigo ma loo baahna balse company-gan wuxuu sameyn kara wax alla wixii networking resource ah oo leeyahay dhan inuu cloud computing ahaan u isticmaalo oo online ka lagu store gareeyo kadib maxaa dhacaya user halkan fadhiya wuxuu sameynaya inuu access gareeyo data base-ka ay company-gu leeyihiin oo cloud-ka ku jirta markaas baa waxa la isticmaalaya wax la yiraahdo software as a service marka waa noo iman doonta wax la yiraahdo software as a service oo koorsadaan dhana waxaan uga hadlaynaa cloud balse waxa muhiim ah casharka inaan ku fahanno concept-iga cloud muxuu yahay cloud sababtoo ah cloud waa daruur marka daruur kama hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa waa computer aad isticmaalaysid oo markaas ku ag oolin cloud computing-ka hadaan history ahaan aan u eegno waxa hadda bilaawday ma aha dadku hadertaan ayay maqleen cloud computing laakiin cloud computing ilaa ay 1970-tankii ayaa nooc kamid u jiray ma ahan inuu jiray nooc hadda aan u naqaano cloud computing laakiin waxa jiray wax la yiraahdo cloud computing sababtoo ah waxa jiray terminals waxa jiray RDB saa jiray oo RDB waa relational database oo tables-ki wixii dhano oo hal meel inta lagu store gareeyo dadka dhano oo kamina u shaqeeya ay wada isticmaalayaan 1980-yadii ayaa internet ku soo baxay kadib waxaa batay computer-ka isticmaalkiisa kadib waxaa batay personal computer waxa loo inay soo baxaan oo isticmaalkiisuna batay kadib waxaa aad u soo batay in business-yadu ay isticmaalaan internet-yada ma ahan internet-ka sida hadda aan u naqaano balse business-yadu internet waa isticmaali jireen one technology ba isticmaali jireen ayagoo telephone system-ka isticmaalaya balse ma ahayn speed-kan ama graphical user interface-yada aan naqaano haddoo kale maaha hadaan marka 10 sano haddana hore u soo socono waxaa batay in aad iyo aad internet-ka loo isticmaalo sababtoo ah 90-yadii waxaa soo baxay waa Google soo baxay waxaa soo baxay virtualization ayaa soo baxay waxaa soo baxay wireless mobiles soo baxay sababtoo ah laptop-yadii mobile-yadii wixii oo dhan 90-yadii ayaa la soo saaray cloud computing marka sida aan hadda u naqaano wuxuu bilaawday 1990-yadii balse 70-yadii ma bilaabin siyaabo kala loo isticmaali jiray 20-kii sano ka horeysay 1990-gii ilaa 1999 inta u dhaxeysay ayaa waxaa dhashay sida aan u naqaano hadirtan cloud computing 2000-kii ayaa waxaan aragnay waxyaabo badan in la hormariyay oo cloud computing ku saabsan sababtoo ah aadaa waxa u soo batay data center-adii aad u soo batay waxa u soo batay agile business-ka ayaa u soo batay waxa aad u soo batay in aad iyo aad kamaniyadu ay investment badan ugu sameeyaan cloud computing oo ay kamaniyad kale ka jeertaan waxa aragnay 2000-kii wixii ka dambeeyay in AWS oo soo baxay AWS wuxuu bilaawday asaga dhamma 2008-kii uu bilaawday oo waa Amazon Web Services marka hadaad aragto cloud computing waa waqti badan ay soo jirtay xaalada badanna ayay soo kala martay oo historic ahaan markii loo fiiriyo ma ahan wax hal mar dhashay 2010-kii wixii ka dambeeyay waa wax soo jiray ilaa iyo 1970-yadii nooc kamid uu soo jiray ma ahan sida hadda uu isticmaalo taasaa muhiim inaa fahanto balse hadda waxaan isticmaalnaa waa in-house computing in-house computing-ku hadda aad baa loo isticmaalaa balse ma ahan inuu company kasta oo isticmaalo in-house computing waxaa laga wadaa waa data center adiga kuu gooniya inay locally kuu tahay waxaan ka wadaa server room ayuu company kasta leeyahay server room-kaas hadii ay ku yaalaan switches-ki, router-iski, storage-ki, server-iski, wixii oo dhan waxa haysta local data center ayaa haysta. Kambaniyadu marka haday local data center haystaan, maxaa loo baahan yahay waa in ay maintenance ku sameeyaan. Maintenance-iga ayaa ku sameeynaya waa IT engineers. IT engineers-kaas waxay kaaga baahan inaad lacag siiso si ay kugu shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay resource badan inaad ku bixiso hadaad rabtid in-house computing inaad isticmaasho. Waa laga fiican yahay hadirtan badana waxay sameeyaan kambaniyadu hybrid wax la yiraahdo oo in-house data center ayagoo haysta ee haddana waxay haystaan public data center oo private data center-na waa haystaan public data center-na waa haystaan concept-igaasna cashra ugu hadli doonaa oo detail-isa marka waa noo imaan doontaa balse hadirtan generally waxaa lagaga baahan yahay ogtahay
markii lagu leeyahay in-house computing waa private data center oo kuu gooniya oo adiga local ku ah. Waxaa kaloo jira oo la isticmaali jiray balse haddirtan aadan arkaynin waa mainframe. Mainframe-ku qarashaadkiisa horta aad u badnaa, resource-gu kaaga baahay aad u badnaa, operation-kana aad u badnaa. Data center-ku waa computer halkan yaalo kale, waxaa ku wada xirmaya wax alla wixii computer haddirtan oo jiro dhan oo thin client oo locally adiga ku ah, kadib waxay isticmaalayaan session ka mida. Mainframe-kan waxaa dhici karta inuu yahay computer aad iyo aad powerful ah. Computer-kaas marka lacag badan ayaa kaaga baxayso waa server architecture oo isticmaalaya. Server-kaas marka waxaa kusoo xirmaya waa clients. So client-igaas mid kastaa wuxuu isticmaalaya waa session. So user-iska waxaa loo baahan yahay inay username iyo password haystaan, computer-kan soo kor fadhiistaan, mouse-ka iyo keyboard-ka iyo monitor-ka la arkayaan ayagu computer-kii ma arkayaan. Kadib thin client ayaa gadaal uga dhagan oo kuu saamaxaya inaad ku xirmato server-ka. Server-ka markaad ku xirmato ayaa markaas isticmaalaya session-ka aad markaas uga xirmato server-ka. Markaad ka dhamaato session-kaas waxaa dhacaya inaad ka baxdo, dan kadib resource-igii aad isticmaalaysay mar dambe ma isticmaalaysado qof kale isticmaalayo computer-kan fadhiya. Waxaa kaloo noogu xiga oo haddirtan trending aad u ah oo aad iyo aad loo isticmaala haddirtaana baa waxay tahay waa virtualization. Virtualization markaad samaynaysid waxaa u baahan tahay server oo powerful ah. Server powerful markaad u baahan tahay wuxuu serverkaas u sii baahan yahay asagu waa awood badan oo dabahu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cooling u baahan yahay, waa in la qaboojiya. Marka haddaad dhahdo waxaan ku hosti garaynaa aniga localkayga oo kambanigayga locally aan hosti garaynaa, qarashaad badan baa kaaga baxaya. Laakiin haddaad ishaarato asagoo cloud-ka ah adiga waxba ka walwalaysid. Haddaad rabto horta inaad soo gadato serverka ayaa waxay ku qaadana horta process. Processkaas wuxuu yahay waa in department-ga IT-gu waa inay weydiisataa inay qalabkaas ay u baahan yihiin, inventory-gaas ay u baahan yihiin, kadib waa in la soo gadaa kambanigu uu soo gadaa. Kambanigu markuu soo gado 2-3 weeks ay qaadane, serverku markuu yimaado ayaa markaas kadib waxaa lagu sameynayaa installation. Laakiin cloud computing haddii la isticmaalayo oo visualization aad server rabto, muddo daqiiqado gudahooda ayaa in alla inta gigabyte oo RAM memory oo rabtid, inta CPU core oo rabtid ayaad dooran kartaa, kadib ayaad soo kici kartaa. So daqiiqado gudahood ayaad waxaa ku qaban kartaa shaqadii aad ku qaban lahayd 3 week kadib. Waana ka lacag yar yahay markii loo fiiriyo sababtoo server powerful oo visualization loogu talagalay waa 10,000-20,000 oo dollar. Waxaa dhici karta sanadkii oo dhanna inaad ku isticmaasho server powerful ah wax ka yar 2,000-3,000 dollar. Sababtoo ah mooda isticmaalay serverka intaa uga baahantaa ka isticmaalay, markaad aadan isticmaalayna resource-iga gadaala waxaa loogu celinaa mainframe-kii ay markii horeba ay isticmaalayeen kambaniga cloud provider-ka. Advantages-ka marka ay cloud-ku leedahay dhowr jeer baan hore usoo taataabtay. Cloud computing advantage-ka ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah computing resources oo in alla intaa u baahantaho resource-ya ayaad ka heli kartaa. Financial perspective haddii laga fiiriyo oo ma u baahnid inaad computer aad ka soo bixiso 10,000 dollar kadib aad ka isticmaasho 30% aad ka isticmaasho oo 70% kale aysan qofna isticmaalinin. Waxaa kaloo oo faa'iidaha ku jirta waa capacity-ga. Capacity-gu waa muhiim sababtoo ah haddaad u baahan tahay example oo kale hard drive oo ah 100 terabyte haddaad u baahan tahay oo kale ka soo qaad, waxaa ka heli kartaa waa cloud provider-ka ka heli kartaa. Balse haddaad 100 terabyte computer wata oo storage ah ayaan rabaa, lacaga badan ay kugu qaadanay maaha wax sahla 100 terabyte. Laakiin kambanigan cloud-ka already asaga investment-iga sameeyay, asaga qalabkii haya, haddaad dhahdo 1 petabyte aan u baahanaa waa ka heli. Xataa inkastoo haddirtan aadan arkaynin 1 petabyte qof isticmaali kara sababtoo 100 terabyte-kaasaan la dhammayn karinba. Petabyte waa midda ku xigta terabyte-ka baaxad ahaan markii laga hadlayo, oo waxaan kusoo baranay Apple-as haddaa hore usoo qaadatay ayaan kusoo baran. Cloud computing-ku marka advantage-yo badan uu leeyahay oo ma u baahnid inaad ka walwasho scalability-ga. Scalability-ga waxaa laga wadaa example oo kale, waxaa u baahatay xafiis kala rabta halkan inaad ka furto, ma u baahnid inaad xafiiskan serfara dhigto, inaad waxyaala dhigto. Kambanigaaga hadduu yahay halkan 100 xafiis oo yeelan karaa, 1,000 xafiis oo yeelan karaa, sababtoo ah waxaad leedahay hal data center aad leedahay oo kambani aad ka ijaarato online-ka. Balse mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa kambaniyada waaweyn sida bangiyada oo kale ma u fiicna inay isticmaalaan public cloud. Waana u tegi doonaa inaan idinku hor dhaco ma rabo, sababtoo security reasons ayaysan u isticmaali karin cloud computing oo public ah. Waxay u baahan yihiin cloud computing oo private ah inay isticmaalaan in-house, badanaana bangiyadu sidaas ayay sameeyaan. Marka advantage-yada marka horeba aan usoo sheegnay oo waxaan nidhi kambanigaaga hadduu sidaan oo kale yahay
waxaa ku soo diri kartaa xafiis kale oo halkan xafiiska kale waxa uu isticmaalayaa resource ay kuwan isticmaalayeen oo resource gooniyo ma u baahna sababtoo ah ka soo qaad hadduu meeshaan u ahaa software as a service da isticmaalaysay oo CRM kaaga oo meeshaan ku jiro CRM waxaa la dhahaa customer relation management kaaga dhan hadduu halkaas ku jiro qofka halkan jooga oo new employer ka ah hadduu rabo customer kambaniga ah inuu la dhiilgareeyo muxuu baahan yahay kaliya inuu inta tago software-ka login ku sameeyo oo detailska client-kaas helo kadib ayuu la dhiilgarey karaa client-igii oo customer service u sameyn karaa marka waxaan ugu celcelinayo cloud computing horta koorsadan oo dhan ku saabsan cloud computing waxaan ka hadli doonaa waa cloud computing balse waxa muhiim ah hor dhaca inaad fahamsan tahay wax kasta oo adduunka hadirtaan la sameeyo inay ku xiran yihiin cloud computing waxa kow ka ah waa email email waxaad dhici kartaa inaad 20 sano soo isticmaalaysay laakiin email-ka lagu sheegaa waa cloud computing okay waxaa jira marka services oo IT services ah serviceyadan marka cashir gooni ugu hadli doona oo waxaa jira software as a service platform as a service infrastructure as a service marka mid kasta inta kor tagno ayaan gooni ugu hadli doona oo waxaa jira cashir gooni ay leeyihiin IT services ka oo isticmaali kartid marka example oo kale waxaan niri hadaa u baahan tahay infrastructure oo kale hadaa u baahan tahay oo computer hadaa u baahan tahay kale waxa sameyn kartaa inaad isticmaasho infrastructure as a service kambaniyo waxaa jira marka aad ka ijaare kartid infrastructure-ka oo ayagu ay lacaga badan ku bixiyeen oo investment badan ku bixiyeen oo data centers leh oo cooling system leh oo dan ka walwalaynin serverkan hadduu down noqdo automatically mid kale aad soo kici kartaa seconds gudahood